slam calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo joogtaan kusoo dhawaada cadadkii labaad ee barnaamijka todobaadlaha ee xulka xoogta todobaadka waa barnaamij todobaadlaha oo toddobaadkii kani ka horreeyay aynu bilownay islamar ahaantaana aynu idinkusoo bandhignay qodobadii ugu doorka rona ee todobaadka hadaba cadadka labaad ee barnaamijka xulka xoogta todobaadka waxaan idinkusoo diyaarinay qodobo kui hore ka duwan islamar ahaantaan ahaa

madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geli ayaa sidoo kale toddobaadkan waxa uu qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socda maamulka kumeelgaarka ee ka arimiya dalka suudaan uo horkacayay jenaqaal ibraahim jaabir ibraahim madaxweynaha iyo wafdiga maamulka dalka suudaan ayaa waxaa isla soo qaadeen xidhiirkiio iskaashiga u dhaxeeya labada dal iyo sidii loo sii aadkeyni lahaa jamhuuriyadda jabuuti iyo jamhuuriyadda dalka suudaan ayaa waxay wadeegaan xidhiir iyo iskaashi qadiimi ah oo muddooyin farabadan soo socday waxaana xidhiirkaasi uu ku dhisan yahay is-aaminaad walaaltinnimo iyo deris wanaag kulankan ayaa waxaa ka qayb qaatay dhinaca jabuuti wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf iyo sidoo kale agaasimaha xidhiirka dibadda geelle indiris cumar kulankan ayaa waxa uu ku dhammaaday in labada dhinac ay isla gaadheen heshiiska ah ku saabsan horumarinta xidhiirkii iskaashiga udhexeeya jamhuuriyada jabuuti iyo dalkaasi suudan isla qodobada barnaamijkani amaba cadadka labaad ee xulka xogta todobaadka waxaa kaloo ka mid a abaalmarintii la guddoonsiiyey madaxweynaha jamhuuriyada mudane ismaaciil cumar geele ee ahayd shahaadada docoraag oo ay guddoonsiisay jaamacadda muqdisho unirsity haddaba waxaa sanadkan jaamacadda muqdisho university xilligii lagu jiray munaasabadii qalinjabinta ardaydii maanta qalin jabisay ay soo hindistay آه أبال مارين آه صدق قف لجودوسيني أو هاي شهادة شرفة دكتوراية هذا بقى صدق شخصي وحا كارين تكوبات صقلى مدحوينها كم وريدة دا إسماعيل عمر جيلي أو لجود شرفة لجنا موسي إن لجودوسيو شهادة شرفة دكتوراية ويدو أرنتي كتر جميسة تدل دا كفرها بدن إن مدحويني جيلي وجري جمهورية فدرالكا إسماعيل إيه هذا بحلي هذا كوقاتي قدومي هتا معدة إنيفرسيتي مقدسيو وحا او تلمامي وحيا بارون تي مدعوين اجيل اللي تكوبات كسو قلي اي وكومو تيستي شهادة دكتور اغا وحا نو حسي وادي بوسونو تي قرن كاين ووالكن هاي اي كموريه دا فدرال كي سومالي وحا عصيد مدان دا وضيال ان حيلي جي مدعوين اي كموريه دو حيل كاقبتي كون سغال بغول سغالي سغاشن كي وكاقب قلي شركي اغرامدا ميدوبي uu ka ballanqaaday in uu kursiga faaruqa ee jamhuuriyadda federaalke soomaaliya uu isagu buuxin doono dibna usoo noolayn doono jamhuuiyadaasi federaalkee soomaaliya ee aynu walalka nahay haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda oo kusii raad jooga kamerodhalinta ballanqaadkiisii ahaa in uu dhidibada mar kale usoo taago jamhuuriyadda federaalke soomaaliya ayaa waxa uu qabtay soona hindisay shirkii nabadaynta ee lagu qabtay gobolka carta shirkaas oo ahaa midkii ay ka dhalatay dowladdii kumeel gaadhkay u horreysay ee iyadu madaxweynaheegu uu ka qeyb galay shirkii qaramada midoobay waxaana saasii ku dhabowday ballanqaadkii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar gelle ee ahaa kursiga faaruuqa ee soomaaliya madaxweyne cusub ayaa soo fadhiisan doonaa dalkaasina mar kale cagiisa ayuu isku taagi doonaa haddaba dib u sonooleynta iyo taabagelinta jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ee madaxweyne gelley runtii dadaal badan geliyey iyo runtii dadaalo fara badan oo joogto ah sida dhawaan xilligii qaraxuuba ka dhacay so muqdisho iyo weliba gargaaro kale oo ay ka mid tahay xilliga fatahaadyada waaweyga shabeelle uu soo fataho oo madaxweyne gelley isla kolkaaba uu gaarhsiiyo gargaarka ugu horeeya muqdisho ayaa ahayd waxyaabihii lagu abaalmariyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaiil cumar gelle

maanta heerarka ugu sarreeya ayay uga jirtaa tacliimta dalka waxayna aqoonyaanada soomaaliyeed ee jaamacaddan maamulahay kaalin weyn ka qaateen baadi goobka qarinimadii burburtay ee soomaaliya dhowaan shahaada sharafeed b hh d ah ayay jaamacadan ku maamuustay madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti dor ismaaiil cumar geelle guddoomiyaha guud ee jaamacadda muqdisho rofeor ibraahim maxamed mursal oo la hadlay warbaahinta r t d ayaa noo sharaxaya mudnaanta madaxweyne dr ismaaciil cumar geelle ee aadan jaamacaddu ahdaafteeda waxaa laysla gartay cid kasta oo ahdaaftaa jaamacadda u taagnayd wax ka soo qabatay weliba shuruudihii jaamacadda oo ahdaafteeda waafaqsan in shahaada sharafeed la siiyo dadka waxaa ka noqday qofka koobaad waxaa ka noqday madaxweynaha jumhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle oo ahdaaftii jaamacaddu ay u timid una taagnayd maaragtay boqol kiiba boqol buuxiyey ooy ugu horeysa dawlad soomaaliya in la soo celiyo shacbiga soomaaliyeed in loo kaalmeeyo in la garab joogsado dowladdiisi iyo sharaftiisu ay soo noqoto waxaan leeyahay madaxweyne ismaaciil cumar geelana sifooyinkii aay jaamacaddu u timid ay hirgelinayso shan iyo labaatan kaa sano ahdaaftaa dadka buuxiyey ayuu lambarwan ka soo galay sidaa daraaddeed ayaannu isaga iyo intii kale een siinayba oo isaguu lambarwanka u ahaa ayay maaragta maxaanku idhahda shuruuddaasaa lagu siiyey madaxweyne docr ismaaciil cumar gielleh ayaa ummada soomaaliyeed ugu suntan soonooleyihii qarnimadoodii burburtay waxaana isla kowsaday doorashadii ugu horreysay ee walaalaha reer jabuuti ay madaxweyne ismaaciil soo doorteen iyo aasaaskii jaamacadda muqdisho markii la doortay kadib madaxweyne ismaaciil cumar geelleh ayaa dhexda u xirtay iskuraadinta dadkii soomaaliyeed si loo soo yabyabo qarinimadooda toban sano oo burbur iyo kala tag xun la soo maray kadib sanadkii labadii kun dawladdii ugu horreysay oo ku-meelgaar ah ayuu ku soo dhisay magaalada carta ee dalka jabuuti tan iyo maantana ismaaciil kama daalin heelka joogtada ah ee dadka iyo dowladda soomaaliyeed uu siiyo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisay inbaan idin weydiisanay madaxweyne ismaaciil cumar geelle sidaad og tahay maalinkuu xukumka yimid inagoo sagaal sano dawladdeenni maqan tahay oo shirar badan laynoo qabtay oo soomaali shirar badan intii adduunka loogu qabtay laysu keeni waayey oo shirna waxba ka hagaagi waayey ayaa maalinkuu xukumka qabtay hortabin wuxuu ka dhigtay in dowla soomaaliya soo celinteedii ayuu maaragtay maxaanku idhahda isu taagay wuu ku dhawaaqay wuuna kaga dhabeeyey ummaddii soomaaliyeed isu keenay ilaa maantana wuxuu garab taagan yahay dowladdii soomaaliyeed uu soo gardaadiyey ilaa maanta aan noqono dowlad maaragtay maxaanku idhahda ciidan leh wasaarada leh maxaanku idhahda wax alle wixii dowladi lahayd walow haba jilic sanaadaane haddana sidaa ay tahay dowladdii uu soo celiyey nlabaatankaa sano ama labalabaatanka sano wuu garab taagan yahay laba iyo toban kuliyadood ayay ka kooban tahay jaamacaddan muqdisho ugu yaraan lix xarumood ayay ku leedahay degmooyinka caasimadda soomaaliya lix ilaa toddoba kun oo arday ayaa hadda wax ka barataa kuliyadaheeda kala duwan waxaa wax ku barata ardayda ugu badan eejaamacaddan dhigata waxay ku taalaa dulaadka caasimadda muqdisho waxayna dhacdaa cirifka wqooyi ee degmada yaaqshid xaruntan waa mid aad u baaxad weyn sannadkii labadii kun ayaa la dejiyey naqshadda uu noqonayo dhismaheeda waxaana xusid mudan in hoolka loo qorsheeyey shirarka caalamiga ah ee jaamacaddu ay ku leedahay qaybtan loogu magacdaray madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti dor ismaaciil cumar gelle شن يلا بعترس أنا كديب. جامعدة مقدشة وحاي بحسي داور دكتور شرفات وعيقراطين مسؤولين أي كم دي هين. بروفيسور عبد الله Mansour وآحل دار أفكا سومالي كا يلاو قدر كوشيت كا سفير كيارة. الدورة ده قدر وش وجهي سومالي. الجمهورية دكتور إسماعيل عمر قلي. ومج يمي سان وين وفديه ومد سوماليه ده. وحان إسلي هاي قفقة كبعد كلك لقى دار جامعدة. أولي الاهداف ده qofka koobaad ayuu noqday waxaa lagu siiyeyna waxa weeye inuu dowla soomaaliya oo asal iyo asaaska hayd socelinteedii iyniyo musaalaxadii isu taagay oo reer jabuuti jazaahum allahu khayran shacbiga jabuuti dhammaantii iyagoo wada mahadsan dawlad iyo shacbiba ay isu taageen ilaa maantana uu garab taagan yahay ciidan buu inagu garab taagan yahay tacliintii buu garab taagan yahay dhaqaalihii iyo maxaankudha ganacsatadii ayuu garab taagan yahay abwaan xeer sudhuux maxamed weeliye waa guddoomiyaha golaha abwaanada soomaaliyeed murti iyo macno kasta ayuu ku cabbirayaa kaalinta aanduugoobin ee madaxweynaha jamhuuriyada jabuuti dor ismaaciil cumar geelleh uo ka qaatay soo noolaynta qarinnimadii mar licday ee ummadda soomaaliyeeddadkayagii carta u tegay shirkaan uubta uga boodnay ameer geela waxa loo qaliyo gool addimo weyn leh ama ida baruurliyo lo iyo aricad loo loogay iyo digaag iyo kalluun malab ku iidaaman afka wixii martida loo gelshiyo oongti laga dhawray wax ardaaga dhaylo iyo subga lagu aqoolayey aagaamo caana ah wixii iridda loo dhoobay anfaca reer jabuutigii dhammaan ururiyo keenay marna inaan illownoon si fudud uurka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka oggolaanayne haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo waa inaa jabuutigai cartee ooyay berigiiye ismaaciil ha noolaado waa inaa adeer keene hog untiye tashigii lagu galay iyo eged shirqoolkeedii iyo orobbo xeeshay wadeen uuba lagu tuuriyo ugux weeye goor hore jabtay oo aabbaheed dhimaye ismaaciilkii dumiyoo fashile aabigii iyo maaggii marna inaan illowno oon si fudud uurka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka oggolaanayne haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo waa inaad jabuutiga carta ooyay berigiiye ismaaciil ha guuleysowasiirka gaashaandhigga qaabilsana xidhiidka baarlamaanka mudane xasan cumar muxamed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida genaqaal dakooq daqmiy genaraal zakariya sheekh ibraahim ayaa iyagu soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka faransiiska generaal teri waxaana ay kusoo dhaweeyeen agaasimka xiliirka caalamiga ciidamada qalabka sida xasan basoma xasan haddaba booqashada generaal teri oo ahayd midii koobaad ee jabuuti uu ku yimaado ayaa ahayd mid runtii si heersaraa loo soo gaasimay iyadoo weliba si wanaagsan o heer saraa loogu soo dhaweeyey agaasimka xasan basoma xasan intii taliyaha u sarreeya ciidamada faransiiska jenaraal tri uo ku sugnaa jamhuuriyadda jabuuti wasiirka gaashaandhiga qaabilsanna xidhiidka baarlamanka mudane xasan maxamed cumar iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaraal zakariya sheekh ibraahim ayaa qaabilay kadibna waxaay isla soo qaadeen xidhiidka iyo iskaashiga u dhaxeeya labada dhinac marka hore wasiirka gaashaandhiga ayaa isagu qaabbilay taliyaha u sarreeya ciidamada faransiiska ee buuqashada ku yimiday jamhuuriyadda jabuuti waxaana ay sla soo qaadeen iskaashiga u dhaxeeya gaashaandhigga jabuuti iyo dalka faransiiska waxaa sidoo kale ay aad uga wada hadleen amuraha ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga iyo dhinaca gaashaandhiga oo dardargalay tan iyo markii u hoggaanka u qabtay ciidamada faransiiska geneaal tiori oo isagu la wareegay maamulka ciidamada faransiiska labaiyo labaatankii julye sannadkii labadii kun iyo kow iyo labaatankii taliyaha guud ee ciidamada faransiiska iyo wafdigu horkacayey ayaa waxaa si hersare ah sidoo kale loogu soo dhaweeyey xerada xasan bosama ee ciidamada qalabka sida waxaana halkaasi ku sugayey cutubyo ka mid a ciidamada dalka oo aada ugu soo dhoweeyey goobtaasi kadib wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida jenaral de cor darme jenaraal zakhariya sheekh ibrahim ayaa kulan gaara la yeeshay wafdiga orkaca iyo taliyaha u sarreeya ciidamada faransiiska waxaana isla soo qaadeen xoojinta iskaashiga u dhexeeya ciidamada jabuuti iyo ciidamada dalka faransiiska waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey goobta amuuraha ku saabsan iskaashiga ay wadaagaan labada ciidan ee ku saabsan dhinaca xasilinta amba nabada iyo amniga gobolka iyo caalamka gobolka cali sabiix ayaa isagu noqday astaanta shirkad abuurka amba shirkadleyda gobolka cali sabiix ayaa isagu dhowaanta lagu qabtay cadadkaasi afraad ee bandhig carweedka shirkadleyda waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u tira badan oo ka kala socda gobolada dalka gudihiisa iyo weliba caasimada waxaanauu ahaa bandhig shirkaleydu ay kusoo bandhigeen waax soo saarkooda waxaanau noqday mid runtii ay aada u soo dhaweeyeen dhammaan dadkii kasoo qeyb galay oo arkay waxaana bandhigaasi uu ahaa mid runtii daaha ka qaadayay mar kale kaalinta odobdhexaadka ee shirkalaydu ay ka qaataan horumarka jamhuuriyada jabuuti gobolka cali sabiix ayaa ah gobolku dayasho mudan marka laga hadlo dhinaca shirkada abuurka magaalada xarun gobolleedka gobolka cali sabiix ayaa waxaa laga soo qabanqaabiyey markii afraad bandhig carweed lagu soo bandhigay shirkadaha kala duwanee ka jira gobolka iyo wax-soo saarkooda dhallinta mulkiilayaasha shirkadahasi yaryar ayaa fagaarahaasi waxa ay ku soo bandhigeen wax soo saarkooda haddii ay noqoto wax-soo saarka dhinaca beeraha farshaxanka dhismaha iyo wixii la halmaala maamulka gobolka cali sabiix ayaa si weyn usoo abaabulay bandhigaasi carwada wax soo saarka shirkadaha lagu soo bandhigay waxaana fagaarahaasi ka muuqday jawi farxad iyo hiddidillo weyn ay ka muuqato iyada oo qaar ka mida fanaaniinta dalkuna ay halkaasi ku soo bandhigeen heese dhiirigelin ah oo bulshada ku dhiirigelinaya horumarka laiye inay ka faa'iidaystaan khayraadka dhukooga dadweyne aada u tira badan oo ka kalo socda gobolka cali sabiix iyo afarta gobolle kale ee dalka ayaa aada u soo buuxdhaafiyay goobta ay ka socotay carwada kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya fursadda ay heleen ee ah bandhig carweedkaasi lagu soo bandhigay dhammaanba waxyaabaha kala duwan ie ay soo saaraan shirkadaha xiriira ee gobolkaasi bandhiga carweedka gobolka cali sabiix ayaa waxa uu noqday xaddieti mada dhallinta shirkaddaydu ay ku soo bandhigto wax soo saarkooda

waxaa dhacday in xanuunka macaanku uu sidoo kale taabto caruurta da'yarta haddaba waxaa dhawaan laga dhisay degmada belbela gaar ahaana xaafadda bekaduz laga dhisay xaruun iyadoo qaabilsan daweynta caruurta da'yarta ee macaanku uu ku dhaco hadaba qaabka loo daweeyo sida looga dhaadhiciyo kullee waa caruur xanuunkan uu ku cusub yahay hadaba sidii loola noolaanayay sidii loola tacaalayay qaabkii looga dhaadhicinayey iyo nidaamka ay waalidku u helinayaan caruurtooda xanuunkaasina ay uga ilaalin lahaayeen dhibaatooyinka faraha badan ee uu keeno warbixin iyadu ka hadlaysa xaruntaas iyo qaabka ay u shaqayso iyo sidaa caruurta ay u daweyso ayaan idiin soo diyaarinay ee daawashawaan waxarunta lagu daweeyo dhallinyarada uu ku dhaco cudurka sonkorta ama macaanka waxay ku taal xaafad weynta bekaduus degmada belbela waa aroor hore waxaa halkan soo gaarhaya carruur badan oo u dhibban cudurka macaanka ah waalidada carruurta ayaa mahadiyey xaruntan oo si bilaash ah saddexdii biloodba mar fulisa baadhitaana caafimaad oo u gwaara daayarta qaba cudurka macaanka dotor cabdiraxmaan muumin dogsiiye oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurka macaanka ubadka ku dhaca ayaa fulinaya howlaha baadhitaan caafimaad ee loogu tala galay caruurta si loola socdo mar kasta heerka cudurka macaanka ay qabaan xaruntan iyada ah ayaa ah mid qalabaysan oo si wanaagsan sannadihii ugu dambeeyey uga jawaabtay baahiyaha caafimaad ee caruurta la nool cudurka macaanka baaritaanadu waa kuwo lacag la'aana oo si joogtaa u suurageliya la socod caafimaad oo sugan si loola tacaalo caafimaadka dayarta qaba cudurka doktr cabdiraxmaan muumin dugsiye oo ah mas-uulka isku dubaridaya howlgalka ayaa ahmiyad gaara siinaya dhagaysiga waalidada iyo carruurtaba si loo wajaho badbaadada caafimaad ee ubadka idris xuseen idris oo ka mid a hawlwadeennada waaxda sheebaadhka ayaa inooga waramay ahmiyadda baadhitaan caafimaad oo la xidhiidha xagga cudurka macaanka waxa uu sheegay inay haystaan mashiin casriyeysan oo muddo kooban lagu ogaan karo heerka macaanka qofka dhiigaga aan ka qaadno nkaga qaadno mashiinkan waxu si fudud inoogu sahlayaa in aynu ogaano xeerka macaanka si aynu u daaweyn karno ama daawadaaansiinarobybadbaadadanololeed iyowauna aawenyo lasocodka caafimaadka dayarta qaba cudurka macaanka ayaa ah xarun u furan dhammaan dadweynaha reer jibuuti waxaa lagu qiyaasaa dadka baaritaanada caafimaad halkaasi ka faaidaystay dad ka badan abboqooqof isla xaruntani qaabilsan cudurada macaanka ayaa laga hirgeliyey barnaamij wacyigelineed oo ku saabsan khataraha caafimaad ee macaanka iyo habkii looga hortegi lahaaba casharo ku saabsan ogaalka iyo fahamka cudurada macaanka ubadka yaryar laga helo ayaa qayb muhiima ka barnaamijkan wacyigelineed oo taabanaya waalidada iyo carruurtaba waxaana goobta ku sugan macallimad loo tababaray amuurtan oo caruurta yaryar si cilmiyeysan u fahamsiinaysa wax kasto oo ilaalinaya caafimaadkooga kadib marka laga helo cudurka waxay inoo sheegtay in macaankuu yahay cudur la daaweyn karo hase yeeshee mar kasta u baahan oo lama huraan in ilmaha iyo waalidkuba ay qaataan talooyinka caafimaad ee dhakhtarka doktor cabdiraxmaan muumin dugsiye iyo dhakhaatiirta kale ee xaruntan ka howlgasha waxay xoog ka saarayaan kordhinta garaadka aqooneed ee waalidada iyo fahamka guud ahaan macaanka iyo siyaabaha loogu hortagaba xarunta daaweynta macaanka ayaa soo dhoweysa dhallinyaro badan oo la nool cudurka kuwaas oo aad u boogaadiyey waxqabadkeega gabadhan waxay ka mid tahay dhallinyarada ka helay baaritaano caafimaad iyo daawooyinba waacyigelinta la xidhiidha cudurka macaanka ayaa sannadihii ugu dambeeyey kordhay taas oo hoosu dhigtay tirada qaba dadka cudurka hase yeeshee sida uu sheegay ururka caafimaadka adduunku qaaradda afrika afar iyo labaatan milyan oo qof ayaa u dhiban cudurka badankooduna ma haystaan daryeel caafimaad taaaantaas wa ay ku dil yihiin wararkii dalka kusaabsan hadda waxaaynuu gudbeynaa waa wararkii rugta ganacsigaee jabuuti ayaa iyadu martigelisay amaba soo dhaweysay wafti ka socda dalka aynu dariska nahay ee etoobia gaar ahaanna ka socda gobolka oromia wafti ballaadhan oo ka socda gobolka oromia ayaa iyagu soo gaadhay rugta ganacsigaah ee jabuuti waxaana u ahaa waftii ay si kal iyo laabah usoo dhaweeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga ee jabuuti mudane yuusuf muuse dawaale waxaana u ahaa kulan isagu lagaga hadlayay amaba lagaga wada xaajoonayay horumarinta isdhexgalka dhaqaale ee u dhexeeya jabuuti iyo etoobia wafti ballaadhan oo ka socda gobolka oromada ee dalka etoobiya uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka gobolkaasi girma manti ayaa howlo shaqo kusoo gaadhay todobaadkan jamhuuriyada jabuuti wafdiga ganacsatada gobolka oromada ayaa maalintii isliintii waxaa kulan wadatashi oo ku aadan iskaashiga ganacsi ee kala dhaxeeya jabuuti ay la yeesheen qaar ka mida ganacsatada reer jabuuti ee wax ka soo dejista dalka etoobiya gaar ahaan gobolka oromada wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen rugta ganacsiga oo ahayd meesha kulanka wadatashiga uu ka dhacay waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha rugta ganacsiga mudane yuusuf muuse dawaale sida gebagebadii shirka uu noo xaqiijiyey madaxa wafdiga kulankan ayaa ahaa fursad labada dhinac ay ku xoojiyeen xidhiirka iyo iskaashiga ay wadaagaan ee ku saabsan fudaydinta waxisdaabsiga u dhaxeeya ganacsatada reer jabuuti ee wax ka soo dejisata dalka itoobiya gaar ahaan gobolka oromada iyo sidoo kaleyte ganacsatada gobolka oromada ee dalka itoobiya wafdiga ganacsatada ee horkacaya madaxweyne ku-xigeenka gobolka oromada ee dalka itoobiya ayaa sidoo kale kulamo kale la yeeshay qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda waxaana kulan a la yeesheen wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane maxamed warsamo diiriye isla wararka gobolka un waxaynu ognahay in jamhuuriyadda dimoqraadiga ee congo ay hadda ka taagan yihiin colaado sokeeya oo udhaxeeya kooxo hubeysan haddaba madaxweynihii hore ee dalka kenya uhuru kenyaata oo isagu arintaasi garwadeyn ka ah ayaa labada dhinacaba ugu yeedhay in layskugu yimaado miiska wadahadallada oo islamar ahaantana colaadaasi lagu soo afjaro miiskaasi wadaxaajoodka waxaa sidoo kale muhuru kenyata uu tilmaamay in haddeed qaaradda africa aanay u baahnayn colaad sokeeya oo dib u dhigta balse ay u baahan tahay in africa ay la jaan qaado caalamka islamar ahaantana loo baahan yahay in colaadani iyadu sokeysa ay udhexaysa kooxaha hubaysan si wanaagsan oo habaysan loogu soo gabagabeeyo Mieska, dalka jamhuuriyadda demoqraadiga ee congo ayaa toddobaadkan dagaal xoogan la galay maleeshiyaadka hubeysan ee lagu magacaaboy invantrui ee ka dagaalamo soodimaha udhaxeeya dalka jamhuuriyada demoqraadiga ee congo iyo dalka ruwanda madaxweynihii hore ee dalka ken iyo hurukianta oo bouqasho rasmi ah toddobaadkan ku gaadhay magaalada kinshase ee caasimada dalka jamhuuriyada demoqraadiga ee congo ayaa warbaahinta mar uu la hadlay ugu yeedhay dowladda iyo fallaagada hubaysan in dagaalka ay joojiyaan oo meyska wadahadalka ay yimaadeen horokiyanta oo mar dhaweyd un wareejiyay xilka madaxnimo ee lagawado. dalka kenya ayaa waxa uu dalkiisa u qaabilsan yahay howlaha nabdeynta iyo waawaanta nabdeed ee laga wado dalka jamhuuriyadda demoqraadiga ee congo oo lagu heshiisiinaya dowladda iyo fallaagada hubaysan ee lagu magacaabay inventrui taasi daraaddeed waxa uu ka digay in dagaalku uu noqdo mid sii xogaysta waxaana ugu yeedhay fallaagada iyo kuwa taageersan sida uu sheegay in ay hubka dhigaan oo miyska wadahadalka ay yimaadeen dalka jamhuuriyada demoqraadiga ee congo waxaa toddobaadadan ka dilaacay dagaallo xoogan kuwaasi oo kooxda enventrui ay dagaal cusub kasoo bilowday deegaanada soodinta dalka ruanda ayagooo qabsaday deegaano farabadan kadibna ciidamada dowladda ayaa dagaal baaxsan ka wada deegaanada soodimaha udhexeeya dalka ruwanda iyo dalkaasi jamhuuriyadda dimuqraadiga ee congo intaas daawadayaal ay haddaba ku idilyihiin uwararkii gobolka haddana waxaynuu gudbaynaa wararkii caalamka waxaynu ognahay in haddii aynu kasoo gudubnay weerar loo adeegsaday waxyaabaha qarxaa lola beegsaday dadrayda waxaana weerarkaasi uu ka dhacay magaalada istanbul ee dalka turkiga weerarkaasi waxaa ku qori waayey lix qof sida ay sheegayaanba wararka kasoo baxaya dalkaasi turkiga haddaba laba maalimood kadib weerarkaasi ciidamada booliska ayaa gacanta ku dhigay haweeney ay ku tilmaameen in iyadu weerarkaasi ka dambeysay islamar ahaantaan ay u shaqaynaysay kooxda kurdiinta toddobaadkii aan soo dhaafnay magaalada istambul ee dalka turkiga gaar ahaan wadada istiqlaal ayaa waxaa ka dhacay qarax galaaftay lix qof halka sideeta mayo kalena ay ku dhaawacmeen howlgal ballaadhan oo lagu soo qaqabtay saddex iyo labaatan qof oo looga sheekay sanaafalkaasi ayaa waxaa la helay in qaraxaasi ay dhigtay ee ka dambeysay gabadh saddex iyo labaatan jir ah oo kasoo jeeda dalka suuriya taasi o kadib baadhitaano dheer oo la sameeyey iyadoo xaqiijisay amba qiratay in ay gacan saar la leedahay ururka shuuciga ee turkigu aqoonsan yahay argagixisada ee lagu magacaabo bikaka oo amar siiyey sidaa ay sheegtay inkasta oo xoogaa kadib ururka bekak ka uu beeniyey inuu ku lug leeyahay falkaasi madaxweynaha dalka turkiga rasab dayib ordogan ayaa waxa uu cad ku maray inuu gacanta kusoo dhegi doono dhammaanba dadkii ka dambeeyey falkaasi si cadaalada loo hor keeno weerarada noocan ah ayaa noqonaya kuwo ku soo badanaya gudaha dalka turkiga inkastooo inta badan ciidamada dowladda ee kuwa amnigu ay sheegaan inay fashiliyaan weeraro la soo maleegayay isla wararka caalamka un warbixin iyadu kasoo baxday qaramada midoobay ayaa iyadu tilmaamaysa inay aada u korodhay tirada dadka ku nool caalamka oo qiyaas ahaan hadda gaadhaysa sideed milyaar oo qof waxaa haddaba qaramada midoobay sida ay sheegeenba cilmi baarayaasheedu ay ku tilmaameen korarka bulshada inay ka dambeysay kadib xilligii dalalku runtii ay aada u xoojiyeen goobaha caafimaad amaba caafimaadka bulshada taas ayay ku tilmaamtay in runtii ay sabab u tahay korarka bulshada oo isaguo intan dambe aada isku soo taraya waxay sidoo kale tilmaamtay in korarkaasi bulshada uu keeni karo in uu dib u dhigi karo dalalka iyagu horumarkoogu uu soo kobcayo balse waxa ay sheegtay in sanadaha soo socdaa la sugayo in tiradaasi kor ay usii dhaafto siddeed milyaard oo qof daraasaad cusub oo ay sameysay hay-adda qaramada midoobay oo ku aadan tirada dadweynaha ku dhaqan caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in tirada dadweynaha caalamku ay hadda gaadhay sideed milyaard oo qof laga soo bilaabo qarnigii sagaal iyo tobnaad ee aan soo dhaafnay cadadka bulshada caalamka ayaa aada usii kordhayay iyada oo qarnigaasi tiradu ay ku joogtay hal milyaard oo qof oo qura labo boqol oo sanno kadib tirada ayaa aada usii korodhay lix milyaard oo qof ayaa hadda ku dhaqan caalamka doctor arjan gonja oo wax ka dhigay jaamacad ku taalla magaalada london ayaa waxa uu sheegay in wakhti dhow sidoo kaletee bulshada caalamku tiradeedu ae aad usii kordhig doonto oo laga baqo wakhti yar kadib in toban dhibic shan milyaard oo qof ay gaadho qaar ka mid a khabiirada caalamka ayaa waxaa korarka dadweynaha ay u aasteeyeen horumarka la xidhiidha dhinaca caafimaadka ee dunida dhinac kale shirkii ciimilada ee dhawaan ka dhacay magaalada sarmaasheekh ee dalka masar ayaa waxaa lagu soo qaaday arrinta ku saabsan daraasada cusub ee sheegaysa in bulshada caalamku cadadkeegu gaadhay siddeed milyaard oo qof taasiyo walaac laga muujiyey saamaynta aadamuhu ku leeyahay dhinaca deegaanka sidoo kalena walwel ballaadhan laga muujiyey amuuraha ku saabsan sidii loola tacaali lahaa amuurtaasi hay-adda qaramada midoobay ayaa waxay xustay sidoo kale in dhowr milyan oo qof oo ku dhaqan caalamka ay qarka u saaran yihiin gaajo iyo macluun baaxsan intaas ayuu ku iidiyahay cadadkii labaad ee barnaamijka xulka xogta toddobaadka barnaamijkani mid lamid ah inta aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu